imllaahimaanaim <laughs> asalaamu alykum raxmatulahi wbarakatu idelkibamelkao duyad daclade ka joogtaan o markale iyorotv waa barnaamijyadenii talantaaliga a ee aadnooga barateen inaanu inta badan halkanidinkaga soo tubino kuwaa ku wajahan bulshoweynta arliya ee ku dhaqan saddexda wadan ee kalea somaliatoijbti barnaamijken maanta wuxu noqon doona barnaamij kooban oo aan kusoo qaadan doono sadex qodob oo runti aad muhiim ogaanteeda saddxaqodob

taasoo xambaarsan ama urugooya warkutaalo ama barqad iyo baraaro marka aad soo fajaasato ama aad runtii waayaha si adkaa ama wanaagsanaa ee barqadda lahaa aad dib u milacsato waxaad inta badan ka dhexeshaa wax badan oo aad ka faaiido dabadeedna aad jiibta iyo jaanta la hesho hadba cidda aad is leedahay waxweyn byden ka dhexeeya haddaba qodobka koobaad xaaladda gobolka awdal maanta waynuka wada dharagsana laakiin waxaa jiro guux dadweyne وحاد جرو عرما كو قدامن سياسة دا استقار دوفيا أو آد وكالا أفريقان وحاد جرو إن ليس كالا جيدان ايو وحاد جرو وحيا با بادن أو رنتي بياها خاصة خاصي كا قبل كان وحاد رقا دي اي او انتا بادن لد دي اي تباشوين اي عباشوين سواب اللو دي تان اي مالين تي لغو نواغي يارسو مالي لان عباشادا اي تباشادا سو وحاي سو hadba siyaasadda markaa taagan ama tadareyga ah ama midda guunka aba bulshada reer awdal waxay isku dayayeen inay si walaaltinimo ama ehelnimo ama jaarnimo ku dheehan ay kula galgashaan cidda marka a is leeyihiin way u doorroon tahay in hawshana wax ka qabato lakin gorwalba gaashaanka ayaa loo daruurayey halku dheg reer awdal waxa ka batay ama gorwalba dhagooga kusoo dhacaye ahaa kiwi nagu horeeyey waxkamay qaban annagana wax kama qaban karayno ilaa marka dambe ay bulshadai ree awdal ay u caalwaayaan ama ayba ka yani niyad go-aan in ay qayb ka yihiin waxa logu yeero somalilan ilaa shaksiyaad kooban oo halkaa u shaqa taga mooyaane maanta marka waxaanu leenahay bulshada reer awdal oo rag iyo dumarba siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoonyahanba in badan baanu idin dhaliilnay in badan baanu idin tirtiirsiinay in badan baanu idinka dhur sugaynay bal inaad wax un ومدينا أما بلشدينا أما دايرتين كسو عيسان لكن ما يسان دعين سياسي والبقو يمادا وحو يشا غابكي أما أرقتدي كي كهري مركا أو هايينك يهي أو شقالي يهي أما أو ماملك هرقيسة قيبك يهينا وحا أو قف سو أو تا أو آقا يبارادا أو كنور يهي وسن قف بل آدنا كسو وريقين ما لنتحيلك لغا أما اللا إرينا وحا أو لوم أويان ugu isgalluubaa sida goranyada oo waxa uu madaxa la galaa carrada ama wuxuu isku soo oodaa qalwo iyo meelaan cidi joogin dib dambana looma arko dadku waxay inta badan ka, ka war helaan siyaasiyiin hore oo xa ama xanuuno soo riteen ama waayaha iyo yi wakhtiga u soo dabray oo mar dambe iyagoo daadduun ah gobolka ado lagu dhex arko ninna wax ma weydiiyo waayo waxaa la yidhi war dhafoor ayuu ku yaallaa maanta fursad baad haysataan siyaasiyiintaasi aan ka hadlayo way is wadagaranayaan waa raggii qaarkood oran jiray dhalinyarta waxaan u samaysannay xabsiyo aanku oodno ama aan ku baxdigno kuwii odran jiray awdal oma baaxno arobonro kuwii odran jiray mujahidiinta smba bulshada wax loogu dhigaya kuwii oran jiray salaadiintooda yii halasoo qabtowaa dambiilayaal iyo kuwo badanoo kale raggaasi weli waxa ay yihiin qayb ka mida bulshadaummaduna waxay maalinu oga fadhidaan in dhibtii ay geysteen ay maalinoo ka toobadkeenaan bulshadoodana ay dib cafis u weydiistaan maanta marka waxaanu leenahay cabashadii iyo tabashadii way soo dhammaatay bulshada awdal maanta waa inay u istaagaan inay xaqiiyo xaquuqdooda ilaashadaan waa inay xayndaabkooga soo ootaan waa inay wax iyaga y leeyihiin ilaa biya sacabadaadaa laga dhargaaye ay maanta la yimaadaan inta yare aaminsan in ay jirto somaliland waxaad arkaysaan somaliland maanta wejiga ay yeelatay ererbixintii somalilan nogu isbeddeshay gobolka sool iyo sanaagbari maanta taladoodii iyo teeladoodii iyo go'aankoogii iyo arrinkoogii way u fadhiyaan looma kala kacayo haddii meeshaasi waxa ka soo baxa ay noqdaan waxa danta dadkaasi u heelan ama ay u joogaan ay noqoto wax iyaga u dan ah erarbixinta somalilan way isbedelaysaa reer awdal maxaa u meel yaalla reer awdal maxaa u meel yaalla waxaa u meel yaalla waxa ugu wanaagsan wax badan baad waxaad xeeriseen jaarnimo waxaad xeeriseen gobonnimo waxaad xeeriseen wax isu ahaansho waxaad xeeriseen wixii idinka aad gacmihiina ku dhisteen inaysan gacmihiina ku burburin laakiin maanta meshii reer sheekh saxaab iyagaa wixii loo hibeeyey oo loo qurxiyey oe taajka loo saaray iyagaa gacmutooda ku burburiyey cid maanta ay ku eersanayaanna ma jirto markaa inta aysan arintiinu noqon meel laga soo qabto la garan maayo waxaa habboon ilaa daadka waxa laintuusa ku soo gelin ayaa la iska muusaayey inaad arin la timaadaan qof maanta idin diiddan ama idinka hor joogsan karayo inaad foda isgelisaan oo aad ka arinsataan daadka soo rogmayo ma jirto ha noqonina qisadii ka dhacday kenya gabagabadii labadii kun xisbigii la odhan jiray kanu ee ahaa xisbi wakti badan hogaaminayay dalka kenya soomaalida northeastern province unol xisbigaasi ayaa wax weyn la wadeen xisbigaasoo weliwa u darnaa dadka soomaalida in badan oo ka midana gumaaday oad maqasheen xasuuqi waagala iyo xasuuq badanoo midna ka dhacay mandera midna ka dhacay habasweyneiyo meesa loo yaqaan liboyo dadka soomaalidu haddana markii sii gabolkiisa sii dhacaya xisbigaasi oo ninkii la ohan jiray danie armoy uu weli wixii haraan beyga la oran jiray uu waday ayay siyaasiyiin badan oo reer kenya a waxay kula taliyeen dadka somalida inay ka haraan xisbigan gabolkiisu dhacay oay ku soo biiraan xusbiyada isbahaysiga soomaalida waa diidday waxaannu ogeen baa ka dhacay iyagiyo soo taagan ayaa dalka kenya la qaybtamay oo weliba aqlabiyadka ah oo siyaasiyiin badanna ku lahaa ha noqonina meel maalin walba lagu kala baxay oo lagu kala calaf qaaday reer awdolow in aad sugtaan oo hadhowna aad isku xagxagataan wax yar oo sandareerta ah ama wax yar oo ka soo fakaday dadkaasi qaybtamay waayo waxaa la yidhaahdaa haddaadan joogin miiska wada xaajoodka haddaadan joogin darka siyaasadda haddaadan joogin meesha agaasinka iyo maamulka uu ka jiro waxaad ka mid tahay cuntada la cunayo eesandwichka meeshaa lagu cunayaad ka mid tahay maalinta la qaybtamayo waxaa habboon inaad adiguna qaybtaad dinac ka gasho ninbaa laga hayaa intii aad qalaysay ana waan qaybinayay arrimaha iminka intaay socdaan ee wax la qalayo waa inaad idinkuna qaybtantaan oo aad wixi aad lahedaan aad ilaashataan taasi marka waxaan usoo jeedinayaa dadka aan weli is leennahay waxaa ku harsan damiir dadka aan weli is leennahay waxay u hiilin karayaan haddae shalay ka hiiliyaan inamadooda iyo hablahooga oy caro iyo ciil badeen oy ka dhigeen maanta dad mid firxada iyo mid gumooba iyo mid ciil iyo caro istaba ay ka dhigeen maanta inay dib boorka isaga jafaan oo dhalintooda weliba wada maanta jaamiciyiinta ah ee wax wada fahamsan ee meel walbana geyiga somaalia ka joogo ay maanta ita isugu yeeraan ay hor dhigaan dambarka lawada leeyahay dabadeedna ay yidhahdaanla horgala taasaa maanta looga fadhiyaa maanta loogama fadhiyo marka lasoo kala baxo oo wax walba ay soo dhammaadaan oo dufanka yare soo hadra inaad kula soo gurya noqotaan dadkiina maanta laydinkagama fadhiyo kacdoon weyn baa soo socdo kacdoonkaasi qayb ka noqda taasi waxaan leeyahay dadka aan idi in haddii ku hadhay uun damiir haduu ku hadhay

oo inta meel lagu shiriyo ay yidhaahdaan arrimaha dadka dhulbahante ee tashanaya inay ka hadlaan ama faragashadaan arintaasaan ka digaynaa waxaan ka digaynaa siyaasiyiinta uu cabdiraxmaan selic u horreeyo in e, la marin habaabiyo bulshada awdal oo dantooda laga yani weeciyo oo lagu foojiyo ooma laga dhigo dad goor walba uun ka hadla ummad arrimahooga iyo aayahooga ka tashanaysa dadkaasi ayoga ka tashanayaan waxay doonayaan iyo waxay diidanyain iyaga u taallaa odayaashan masaakiinta ah ee lasoo wejigabxayo ee shilmaadka la siinayo ee maalinba hadal cusub ku hadlaya in aanan la soo horkeenin bulshada waxaa kaloon u digaynaa dhallinyarada ku howlan in ay mediyaha hor keenaan odayaasha masaakiinta ah oo hantaaqaya ama kasoo dhex ciyaya borama ciyista xoolaha loo isticmaalo anooo ka xun elegaas inaan isticmaalo laakiin ruux weyn oo hantaaqayo ciyey inuu ciyey inbay noqonaysaa waayo qofka markuu hadlayo hadal murtiyaysan oo duurxulaysan oo dantiisa ay ku jirto oo dadkiisa iyo deegaankiisa ka turjumayo ayuu qofka ku hadlaa laakiin qofku waxaan dantiisa in hadduu ka sheekeeyo ama ummad kale o tashanayso uu faraha la galo waa qof ciyey ciiddaasina ayaan oga digayna madaxweyne ku xigeenka mar kale waxaan leennahay inagoo weli ixtiraamkuu hayno inagoo wax badan kaa tabanayno inagoo dhallinyaradii gobolka aad ka dhigteen mid goosan ah iyo mid wanteed ah iyo mid dhulkiisa ku ciilan iyo mid dhaxalkiisii la siiyey dad kale diidinkoo ka dhigay haddana weli inaad dibindaabyo ku sii waddaan laidinkama yeelayo dhallinyartu maanta way foojigan tahay way soo taagan yihiin qalinkoogii awal haddii uusan wax qorin maanta waxbuu qorayaa adduunyadii maanta sidii horuma social mediya meel walba ka jiro tallaabo kastaoad qaadaysaan waan la soconnaa cid kastooad la hadlaysaan dhaqaalahaad bixinaysaan halka aad ka keenteen odayaasha qaabka loo agaasimayo intaba waynu la soconaa ka fo jignaada arrintaasi reero talshanaya oo arrimaho ka tashanaya yaan la faragashanin somaliland haddii ay wax la yidhahdo jiri jirtay maanta way kala socotay marka nin gurigiisa

waad arkaysaan isbedelka iyo dabaysha hareerihiinna ka socota maanta ay gacantiina ayay ku jirtaa guusha wixii aad in badan adeeradiin ama awowiyaashiin ama ilmaaderadiin aad ku dhaliilayseen maanta gacantiinaa ku jirtaa idinkaa wax sixi kara hayinku waa idinka aqoontu waa idinka garaxsada waa idinka quruxda iyo qawiga waa idinka cid kale oo aad maanta wax ka sugtaandaleoo aad wax ka sugtaanirinnngalgasa تلو ويركيا <applause> هاداد أرهن لاتي أو أد واح أبورتان أو واحد سكو حدان الدونك ميل والبالي دكا عاوين أيني جينا دادكا تشانيا لن يرتي أساق جينا هاي لن يردي واحد نكو لبارتي أودل عمود إيا إيلا يونيفاستي أودل لن يرتي واحد نكو لبارتي ويان نمكا مانتا لا سعانو يعني أوكتا أي أبوران إيو أرتي إيو واحا أي كسميين ماشا مانتا سوكنتي باشي melaadnaka joogtawaad awoodaan inaad inta iyolamid aad samaysaan qofka walaalka ah waxa wanagsan waalagaga daydaa bilaadanka gaaliya ilaamba qofka waxa wanaagsan sameywaa lagaga dayda labo qofka kula dareenka ah ama qofka aad isku daruufta tihiin hadii uu waddada guusha helo waa lagu daydaa wadada guusha e uu helay idinkuna maanta waba idinma jirto awdal waa meesha keliya eeisku haysa waxa logu yeero somalilan awdal hadday maanta tashato ma jiras wax somalila la yado ano horay u sheega inaysan jirinba maantaba oo weliba erayga aan kusoo celcelinayo ku beerlaxawsanayo guna beerqabojinayo dadka somaliladaminsan anigu walow aan aaminsaneyn haddana dad dhiigayga walaaladay ahilmaderaday ah ayaa aaminsan kuwaasaan marka ugu beerlaxawsi iyobeerqabojin aanerayansomalilan ugu soo celcelinaa kuwa weeyaan marka kuwa aan leeyahay war waa la ydin dagay oo waa la ydin dilay oo waa la ydin miray wax wolba laydinku sameeyey maantana diiwangelin aan jirin oo fadhiid ah oo aanan meelna u socon ayaa laydinku yanwereeriyey dadnin dhalinyaraa ta welima isweyddiisay milyon iyo oddoaoqol oo kun oo qofba awdol ku nool dad aan soddon kun oo qof gaarin ayaa la diiwaangeliyaa tirkoob baa la samaynayaa waa la leeyahay waxaa istirakoobaya dad aan boqolun gaarin milyan iyo intaas oo oqol oo un meesha ay ku nooshahay ayaa dad oqoun aan gaarin ayaa maalin walba lyad wa isdiiwaan geliyeen ama waa la tirakoobay sideed markaa dad wax oola qaybsan adigoo sidaa lagu dafiray oo laguu xaqiray oo cagta hosteed lagu geliyey oo xaquuqdaadii iyo xaqaagii iyo lacagtii magacaga lagu soo qaaday iyo hanaankii iyo wax waliba banaanka lagaa dhigay inaad haddana ku sii nagaato ama aad ku niyeedsan tahay inaad u dareerto meel aan waxba jirin intaasna dhalinyaradan leeyahay gunaanadka barnaamijeg waakusoo gunaanadaa addunyadu waalad taladu waa wa, wa mar aad hesho iyo mar aad heli weydo taladu marna waxawea waa ligan oo way kaasii cayman maalinna albaabkaaga hortiisay taagantay sidii awr hayin ah maanta hortiina taaganta waxaa imandoonto haddaadan arintan aadan dhallinyaro ina ka kicin ila waxalihia hani guntay ka tolontaae dadka gudaha kacdoonku dadka gudaha weeyaan inuu ka yimaado qulba joogtu wax badan bay isku dayeen wax badan bay dhaqaale soo direen wax badan bay isku dayeen inay bulshadooda u hadlaan laakiin hani guntay ka tolontaa ninka gudaha joogo inta uu hurdo oo uusan waxa jira ogeyn oo uu hareeriis waa ka socda ogeyn oo canshuurtiisa ninka ku qayilaya ogeyn oo dekadihiisa waxa hortaagan ogeyn arborsdismaan aan ogayn waa ninka gudaha joogo xanuunka iyo nabraha iyo dhaga hadalka iyo docodacaynta ninkay ku socotan waa nina gudaha joogo idinkaalidiaga baa inaad arin latimaadan arin addaad la timaadan waxaa hubaal ah in aad wax walba helaysaan meel walbaa idin fulan aqal walbaad garaaci kartaan adduunkoo dhan baa idin helan lakin waa inaad idinku dad noqotaan nintiisa aanan la doonaynin wanaag ninna ma caawin karayo aqal walibana waxa weyaan waxa hoos yaalla ama ku jira waxaa og-un ninka ku nool intaa ayaan markaa kusoo afmeraya waxaan uga digayaa madamar kale bulshadaa dhulbaanta ee danahooga iyo aayahooga ka tashanayo in odayaashaasi lasoo abaabulo oy cambaarayn iyo walaala nahay iyo somaliland baad ku soo dhawaanaysaan iyo wada hadal inay waxa la soo istaagaan waxaasi way dhammaatay aqalkaagaa kaaga baahan waaldhi doqontu guda nikola meris ayuu keeda qurmaa dhubaant maanta cid wadahadal looga baahan yah ma jirto dantiisa iyo waayihiisuu ku foogan yahay dooda ku fognow aadoosano kahor aad baylaaday ku fognow haddaad oday tahay ood wax uun isku falyso on damiir un leedahay taada ku fognow siyaasi hadduu jiro damiirlana maanta waxaaloo baanya inaad dalinyartiina isku duudaan gabagabadii bulshada qorba joogtaa ee gobolada u dhalatay indhaha ka daawanaysa waxaa gobolkoodii iyo deegaanadooda ka socda waxaa loo baahan yahay inaad dhug u yerataan wax socda yan hadalka guriga hoostiisa laga dhe hadlayo taleefanada hoosta laga dirayo maxaa la yirida waxaa ka wanaagsan inaad bannaanka usoo istaagtid oo aad ummaddaada hogaamiso aqoonta aad sheeganayso hadmay dadkaaga wax u tari aqoon aanan lahayn aragti aqoon aan aragti lahayn oo aan ummadda hagi karin oo aan mugdiga ka saari karin owaayaha kala dabbaalan karin oo aanan ilmaha yare sabigaa u ballanqaadi karayn inuu nuk, inu noqonayo haliyey ama hanad wax qabsan kara haddaysan jirin aqoontaasaqoon maartomaqo aqoonyahan so waxa ah ninka gurigiisa maamusha ee maaraysta ee asaga taladana leh go'aankanale kaaaaqoon yaa aaqoonyahan waxa ah ninka e, mustaqbalka iyo aayaha ummadiisa iaga

ورحمه الله وبركاته